وحو قال بركات حيلكي لدورين لا يدحدو ما انت ريهب الباوله قال شال هره ريق روع واقاتي بريتانا ريق روع واقا ما انت قادنايا ديتنا ريهب الواي واصح تاسك هو سوود بردور دان اسوي بادو وا دب حقوق لو ودري لكن ريهب الحك قف وحي قال الى شغل ولا وا غاري وحا لا يدحدا انك لا خول سيني ددكيسو سيا marka inaanu goba iyo nabe iyo horumar helinaba dadkeena daayarta ah ayaan arintan markaan arka aan aad iyo aad u kalsoonahay intaas aan ka garay xuska caaw waayo inta aan rag ka dhameeyay anigu inta ma taagan ma di sheegaya erega la leeyahay emayugii goor baa dhameeyay alxamdulillaah dadkeenu xasay warta u taageersan yihiin iyo sida mustaqbalkooda u doorayaan inay mar uun i'tiraaf ka dowladu horeysa wax ka saanu kala qaqoosane ay sawado malaha saacadii ba intaas telefoon baa lagu wadiya arintaas waxa maraysa oo idin baaraysaan in labada dhinacba Itoobiya iyo Soomaaliya ba ay ka go'an tahay in agreement ka la saxo oo miyuga loo beddelo xeer oo hawlgalo hadda muxuu qabanayaa walaalaha inaga waxba dhulka naga yaala aroorta haday qolada ka diyaar tahay inaan wada diyaar baynaa waa dal balaaran dhibaatooyin badan buu leeyahay waxyaalo badan go'aanyada ku abshiray iraankaas ka noqnoqosho iyo saxsaxad ahayn xasan sheekhna tahadarkiisa waa ka arkayse laakiin waqtiga la qabanayo waxaan isugnaa u waafaqtay ahayd waqti aan soo nabaado taasina insha Allah degdeg u iman doonto qodobka ugu dambeeya waxa weeye sanadkan waa sanad doorasho waxay ila tahay hadii ayna doorashadu marka horena qofka la dooranayo loo eegay toro muxuu noo qaban karaa ee loo eego imka waxyaalaha ku cusub ee dadka Soomaaliyeed wada qaaday inuu qoro ma ahe dawladdi waxa la doonayaa inuu in lagu dhiso hab sidii qaaranka oo kale oo la yiraahdo baarlamaanka la doorto baarlamaanka nin dawladda yaqaan oo sharciga yaqaan oo aragti dheer leh oo dawlad dhisi kara ilaa waa guddi dawlad kooda in la soo doorto baahay laakiin waxa maxaa dhaca marka la geeyo waxa dadka laga qayb galiyo dadku waxay qana laga qayb galiyo hadii qof imika halka uu xanuunsanayo oo la yiraahdo deew waa dhaqtar meena de aynu deew tashan ninka oo reer loo dhabaa u dhamaadselo waxa la sii doono deetan la yiraahdo qaliin buu baahay de hadii la yiraahdo reer bar shalay qaliin maanta ninka la qalo de maxaad u maalin macaafmaad ayaa ma ka caya wuxuu galay barka xeelkii la dooray in la yiraahdo maanta reer hebel baa u leh kaashaal hore reer quruuc baa qaatay britaan reer quruuc baa qaatay maanta qaadanaya deetana reer hebel way waa sax taaska haw soo wada dawladda aan isugu imaado waa dhab xuquuq baa loo wadareey laakiin de reer hebel ha keeno qof wax yaqaan ila shaqo waliba waa gaare dhibaatadan haystaa waxa weeye waa inoogi tasaasi dawladda ku soconayso qof waliba wuxuu yaqaan qof haysan loogu doono tu kala waxa kala soo baxday ila halka u hooseysa dawladda hoose ku loo doonay waa la isqeyn waxa la yahay hadeenu nahay reer leeyba jiraa sanadkan waa kaayagi ila madaxweyne temyaani ka wanaagsanayn haba lagu heshiyo in cid waliba deex xil ka rafto in meel wax dhaato maaha intira ahaana cid wax ku qaata maaha in dhaqaale ahaan wax ku qaata maaha oo dadka tala heerad laakiin waxa ka horeeya deeyaha hawsha qaban kara oo garanaya taana waxaan lahay doorashada bar horta marka dadka soo xulayo iyo cidda la dooranaya ahay naga hubsato hadhowta inaan afar dhex ka qarin oo marba la oran waa kale oo kii kale marka inta la ilaaw waxaan leeyahay dawladda dadaal adag bay u gashay inay doorashada socoto culayskeeday leedahay ku dhaqaalay leedahay ku nabadgelyay leedahay ku dulqaad bay leedahay intaaba anagu dhexdana u xiranahay waayo xukuumad ahaan waxaanu go'aaminay oo dadkii ciddii aanu la tashanay dan moodaynay inaan aanu kala tashanay oo kuwa taageero isku raacsan yahay in aynu doorashada xaq alle mooye waqtigeeda ku qabanno doorashadana waxaanu qaban karaynaa marka dadka u tartamaya ee xisbiga doorashada xisbi ama urur u tartamaya markay daacad ka yihiin inay doorashada qabtaan laakiin inaanay noqonin hashi geel cuntay cabaade doorashada la qabto haddana doorasho lagu taraynaya waxba waan daahinayaa
وردان عميس تصالي سأي نوكا نمتقلو ومسغ لوغا عررو وعيد باي خيامي سيئي الدولاد دا بصدوق إيقا بوابتي إيا هالكالي وحكرا عانو وبحسانو وحينو خارش شان مليانو لدو قريني إن إشي بؤدي دا لصوّيرو قفك سعوديني حزبية دا معارتها قاربا كقيلي وإينا دير هدانو نريح حلال إفتيران قلبنو ووحن كمرانو كبحر ودربك قيل سوى دا هاي ييري مينو oo ka gadarta ayar aniga ina ii sheegmay sidii ma tashana urbaysa duuka waraaqo uu qorisoo daday waa lagu daahinaya in lagu baabala doonaya waa arii shabada qofka la saaro waa loo siman yahay ninka maanta dabada qayb wareere jiray haddana mucaarad baan hadda doorasho qaba ina hoo maxaa doonaysa bal ii sheeg taam yar oo kar baxaya waa la qabanaya si sharci ah loo qabanaya isha buudada in la sawiro sharciga doorashooyinkay ku qoratay xukuumada la faray inay fuliso si dadku aanay soo arag sharci doorashada hadii aad soo taagada aad cirka